السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بدا قيميغا اي قدر انت مدن اد بان دين سلام يا ملك استودافا عالم كاد كجوكتان سنوا هذا صاحب يا الحلقان اذي موقتا وسود سودان وحكوم مغضا وسد حد درول لبا كميدا واغانديس حل كميد كميدا او يحي درول صوماليا وقودهان درول انت كهول غلا ودمدان افريكا كان حماش درول كان صوماليا اه مد افر سندود اه وحو كحران يحي سود سودان waliba lacagdan 250 kun oo dollar ayaa laga shubay waliba laga dhiibay sida ay tahayne wali wuxuu u xiran yahay South Sudan halkan waxa kale kaaga muuqdo waa darawal Soomaaliya darawalkan Soomaaliyeed 250 kun oo dollar ayaa asagana laga shubay hadana waa la heystay oo waa lagu dhagan yahay oo waa u xiran yahay wuxuuna u xiran yahay nin shacab South Sudanese ah go'dahan darawalinti Soomaaliyeed waxa ka ilaalay shacabkii soo suudaaniska ah marba mid ayaa iska ka xiranaya sida arigi oo kale halkan waa xuduudda soo suudaan darawalin kenyan ah ayaa halkan waxay ka qaadeen ariga digaaga doofaarka iyo eeyaha waxayna u suuq geeyaan soo suudaan xuduudda soo suudaan markii ay gaareen ayaa waxa lagu qaaliyay canshuurti inta wareereen xanaaqo ka tanbadi ayuu xis soo gooyay ruto must go ruto must go talo waxay u moodeen soo suudaan inuu madaxweyne ka yahay ruto mas waxay isleeyeen canshuurti soo suudaan ba waxa ay ku qaaliyay ruto xuku saabsan guud ahaan muqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa intaas ugu dagalin hadii ay satay booqashadaadu ugu horeysay waxayna si xushmad ku dhahantay kaga cusanaa walaal inaad nagu soo biirtaan waad channelka subscribe ino saartaan sidoo kale waxayna si xushmad ku dhahantay kaga cusanaya qof walba muqaalka daawanaya inuu laagti ishaartay soo kaandar si guud ahaan muqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed soo dhawaada saaxiibayaal mar kale ee marxiga halkan waa South Sudan waxa ku muuqdana waa saddex darawal laba kamida Ugandese way labadan waxay u xiran yihiin ayaa waxay tahay ayo shaqadooda ku jira ee ka xamaalanaya South Sudan oo gaarigooda shaqada wata ay u xidardarsiyeen ee sida ay u xiran yihiin ninkan darawalka ah ee Soomaaliyeedna muddo 4 sanadood ah ayuu South Sudan ku xiran yahay asagoo shaqadiisa ku jira gaarigiisa xamuulka ah wata ayaa waxa ka horimid gaari ay saarnaayeen rag South Sudanese ah waliba halka sida caadiga ah sharciga gawaaridu waxay leeyihiin mid walba seedkiisa saxda ah inuu ku socdo gaariga South Sudaneska ah ayaa seedkiisa inta ka soo baxay gaarigan isjiidka ah ee shidaalka waday ku yimid ninkaana wadadiisa saxda ayuu ku socday xawaare culusna uu ku socday gaarigi soo galay iyo gaarigi ayaa shab siirahdeen hadaba gaariga South Sudaneska maadaama uu ahaa gaari yar halkii ayaa la durmaray gaarigi weyna waxa halkaas ku dhimatay 9 ruux oo soo suudaanis ah ninkii darawalka ahaa ee Soomaaliyeed muddo 4 sano ah wuxuu u xirnaa kiiskaas hadaba lacag diya ahaan waxa lagu xukumay inuu bixiyo 250 kun oo dollar hadii kale xabsiga ayaad ku waareysaa ayaa la yiri darawalinta Soomaaliyeed ehelkii qaraabadii Soomaali weyn ayaa ninkii darawalka ahaa muddo 4 sano kadib u kacday waxay ka bixiyeen lacagtii diyada ahayd ee ahayd 250 kun oo dollar 250 kun oo dollar markii la siiyay ee la rabay in la sii daayo ayaa waxa yimid oday South Sudanese ah wuxuu yiri wiilkii wiil wax bartay waaye jaamici ayuu ahaa dadkan kale diya ahaan lama sinno waa in uu ninkan ku soo dara 20 kun oo dollar hadii kale hal leexiro waxa dhahay waa nin shacab amar dawla muddi ninkii diida dabaal ayaa maqli jiray halka sacabka ayaa dawladka ah ninkii darawalka ahaa ee 250 kun oo dollar laga qaatay xabsigii ayaa dib loogu celiyay bal waa kan xogtaas mid kamid ah saaxiibada aadkii noogu xiran alaabana nala wadaago dhacdooyinka fooshaxun ee la kulmaan darawalinta Soomaaliyeed ee guud ahaan darawalinta ka shaqeeya wadamada Afrika bal xogtaas ayar aan wada dhageysan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام رجيس أبي باسل الله مشكو بلوضي ولكن بي بسي الحمد لله إنما إلهي وأنت وفي عنا الحمد لله دعوذر إله وعي أقبلي فعن وإرى إذي شيئا
arintan oo mintaqaanay dadka oo gudiga ku jira maxamed aadan turkaan general secretary iyo maxamed aftiin odayaalka meesha jooga waxa uu sheegayaa hadii la calaamay tin la ninkan yaana arintii ku saabsan keeskayga aniga waxa la bixiyay $200,000 keesku waa la soo xiray nin kale socdo oo aan imaaday waxa iska soo sheegtay lacagada $400 maxaa yeelatay abiil aan qaatay laba mar ay kood ilaa haddana wax iga soo jawaabay ma lehin iska dib u wareejin feelkayga waa la qari tooriida jira marka maxaa yeelay markastana shan jeer lawyer u diray taariikh 7 bisha hadda aan naga dhamaatay lawyer aan u diray taan 26 bishaan lawyer aan u diray ilaa haddana wax natiijo kama soo geerin marka dana waxay dhahayaan taariikh 9 oo bisha 12 dib intaas bal hal weydiiyey dadka madaxda ah maxkamadan go'aan yaala dhibka ay aanay u haysta ama maxay eedatay murjaa u soo bixilay bilatka hal weydiiyo oo mutaqaanaha la la shartay oo loo sheego hal weydiiyo daawadayaal waan filayaa ugu dambeyn xogtaasna inaad si wacan aad u dhageysateen wax kasta waxa iga daran labadan darawal ee ugaandheeska ayagan waxa lagu heystaa ee ay dardareen sidaas ayay u xiran yihiin ala ay waxa laga rabaa inuu bixiyo $300 haddii kala xabsiga ayaad ku waareysan ay taagan yihiin muqaalka xiga ee aan idin hayay wuxuu yahay darawalkan aabahan Soomaaliyeed wuxuu ka xamaalanayay halkii soo Suudaan gaarigiisa iyo seedkiisa saxda asagoo heesto ayaa gaari laan Gurusla ee rag soo Suudaanisa saaran yihiin seedkooda inta ka soo baxeen ayay si toos ah u soo abaareen darawalkii Soomaaliyeed darawalkan shaqadiisa xawaariisa ayuu ku socday gaariga ayuu ku geeyay laan Gurusarkii ee ayagiba muda baaday ayaa laga dhigay ninkan asagana waa la xiray waxaana la yiri waa inaad bixisa lacag $100,000 hadii kala xabsiga ayaad ku wareysa qolay darawalinta Soomaaliyeed nolol maalmeedka intii raadinayeen ay halkaas dhibaato ka weyn kala kulmeen ninkii ugu dambeeyay lacagtii $100,000 hadda waxaan ka hadlaynaa waa $100,000 ayaa laga bixiyay markii laga bixiyay oo la sii daayay ayaa waxaa dhacday in asagoo isdhahay magaalada Balka Xamaalo ninkii laan Gurusal client wuxuu yiri in laan Gurusalkiigan u baahanahay waliba in Japan lagaga dalbo waayo $40,000 ninka waa inuu bixiyaa ninkii shacabka ahaa inta watay xabsiga dib ugu celiyay wax kasto la sameeyo laga furfuri laayo bal waa kan xogtaasna ayar aan u dhageysan ninkan aad arkaysid guulooda laageedkan ku tiirsan meel uu roog la dhahayo gaariga taambuyga waday asa dhinaca u fadhiyay taambuyga laan Gurusal ku dhacay 6 qof oo ku dhimatay uu roogiya lagu xiray Soomaalida lacag u aruursay $100,000 lagu soo daayay marka bal inay iska tago Kenya ku noqday ahayd muusa sameeynin shaqo kale too oo jubo laga shaqeynayo galay mar labaad haddana xireen Suudaanis way kugu laba noqonayaan markay lacag bartaan ninkasta ku biilnaay marka ilmaha dhintay ilma kamida ninka dhalaa wuxuu yiraahay inuu cunugeyga university u dhiganay dadkan kaleeto dhinteenna ku diye ma ahan marka $200,000 aan rabaa uu hadda u xiran yahay daawadayaal oo filaya xogtaasna inaad si wacan aad u daawateen haddaba halkan waa xuduudda South Sudan gawaaridana waxay u socdeen inay u shaqo tagaan halka jira South Sudan gaarigan wuxuu waday xoolo halkaasna u ganacsi geeyay waa keyaan darawalintan kuwa muslim ahna waxay wadaan xoolaha xalaasha ah sida ariga digaaga halka kuwa gaalada ahna ay ka ganacsadaan doofaarada iyo eeya xuduudii markii ay geeyeen ayaa canshuurtii lagu qaaliyay kadib darawalintii aad bay u caroodeen waxay bilaabeen inay yiraahdaan Ruto must go canshuurtii Kenya ku soo dhacday way taagan yihiin Ruto must go marka wareerkii xanaaqay ka tanbadiyay waxay iloobeen in dal kale ay galayaan isan ahayn Kenya meesha ay xoolaha ku gadeen ama cashuurta lagu weydiinaysan Kenya ahayn
وإلوبين إيسو سودان تايم روتو ماستيغو روت مسكح دا أيبا كدكتيب بلوا كان حق تاسنه آير أنو دا داون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقوى سؤال سؤالي كوكوي يا أرجي يا وحي. عشورتي كوري اللي هو الوجدو يا وكاس. وردي دولك الوجدو يا وكاس. مع أرجي وإلا أمبرار صور الروا سؤالي هل كاس مريسة؟ إني مقوم حلالي مقوم حلالي. حسن ودوردي دوفاركي وأنا سؤالي لأن سؤالي عن شورتي على القدرة مركا اسمع بحنا سيدة هنا أنا قاعد أنا دراولين تي هذا قذنا سنت عن دوفار كان وح مسلم أرجع دورة ذي قذنا ين وح قال دوفار كي قذنا ين حتى إيه سرنا وبع مع الإيه عن شورة كروان سودانيسك مركا نيا ورقة دارنا هاي ستوح نوم لينا وعوا يسدح بقولي كنتك دورنا الله سدح كنتك يا لسؤالي dawadayaal ugu dambeyn waan filayaa muqaalkaasna inaa si wacan u daawateen hadaba darawalintii ugu dambeyn waxay go'aansadeen in ayaga ay dib u iibsadaan xoolahi ay u beec geeyeen South Sudan waxay muslim aan iibsadaan digaaga wixii gaalaha doofaarkoodii eegooda iska qaataan hadaba guud ahaan darawalinta haday Soomaali ahaan lahayd haday Ugandais ahaan lahayd iyo haday ahaan lahayd Kenyan waxay bilaabeen mudaharaad ka dhan ah halka lira South Sudan waxaan go'aan ku gaarin in muddo ah inaysan wax shaqo ah aysan u doonan halka lira South Sudan illa ugu dambeyn wada hadal ka dhan ah darawalinta Soomaaliyeed ee Kenyaanka ee Ugandaiska oo lagu badbaadinayo hantidooda iyo xornimadooda intaba halkan waxa ka dhacday dhacdo lagu garaacay darawal Kenyan ah darawalka Kenyaanka ah ayaa ka dhaga adeegay guud ahaan maadaama darawalinta ay naqdeen kuwa isku af ah wuxuu go'aansaday kaliya inuu shaqada aado oo isla bal ka faa'iideeyo darawalintii Kenyaanka iyo Ugandaiska inta qabta ninki isugu tageen ee tii dheerad ku dhigeen muqaalkaasi waxaan ka baqayaa maadaama dilku aan laga ogolaan shuruucda YouTube kana uusan lahayn hadana codkan isku dayaya inaad in maqashay laakiin ninka tii dheerad ayaa lagu dhigay waxa kaaga daran darawal kale oo Soomaali ah ayaa wuxuu isku dayay inuu asagana gudbo laakiin Kenyaankii iyo Ugandaiskii markay isku dayeen inay u gacan qaadaan ninkiina Soomaali maxaa ku ogeetay waa wada dhigi waxay taageen ninkeena qaldan anaga ayaa saxaneyno ninkii darawalka ay qabteen lama dilin waxa la idab yeelanayo yaa lagu dilinay hawshan ka joog sidii ay ugu joogay laakiin ninkii Kenyaanka cid isxaan u sameeyay ma lahano inta u soo goosteen ulal ayay waxay u garaaceen sida ilmo yar oo dugsiga diiday oo kale laakiin muqaalkaas waan ka xumahay marba haddana arkinina cod muxuu idin tiri karaa hadaba guud ahaan darawalinta haddii ahaayeen Soomaali haddii ahaan lahayd Kenyan haddii ahaan lahayd Ugandais way ku dhiban yihiin ka dhex shaqeynta South Sudan waa rag cawaan ah haddii Janis kugu helaana naftaba ku dhaafsiinaya tan kale qofka shacabka ah ee South Sudaniska iyo qofka banaanka ka yimid oo Soomaali ah ama Ugandais yahay ama Kenyan yahay ee is afgaaran ee aadana sharciga ayaan aadeynaa askariga wuxuu kursiga kaga kacaaba ninka South Sudaniska adiga marka cadaalad noocee ah ayaad filan kartaa marba hadii kursiga looga kaca ninka shacabka ahaa asaga ayaaba xabsiga ku guuridaayo ku xiraayo darawalinta Soomaaliyeed dhibaato intaas la eg ayay South Sudan ku qabaan ninkan 4 sano wuxuu u xirnaa diyad dhan $200,000 waa laga dhiibay haddana waxaa loo heystaa gaari leenir Japan waa inaad ka soo gadaa $40,000 uu gaarigeena wajo gaaliri ninkan $100,000 ayaa laga qaatay haddana waxaa liri $20,000 waa inaad ku soo dartaa ninka $200,000 laga qaatay $20,000 waa inaad ku dartaa ninkii $100,000 laga qaatayna waa inaad $40,000 ma ahayd wax saas adise ahataba darawalinta Soomaaliyeed dhibaato intaas la eg ayay ku qabaan guud ahaan wadamadan Afrika gaar ahaan South Sudan hadii aad darawal tahay aad ka shaqeyso South Sudan
waxaad halis u tahay hadii aadan taxadarin inaad dhibaato kala kulanto. Waa raggii arigoodii oo mascunay ee caloosha ka bararay gaari ee Soomaaliland hoostiisa ku tuureen, kadibna yiraahdeen cuntadii idinka aad cunayseen ayuu arigeena cunay, sidaas ayuuna ku dhintay. Cuntada ay ku dhimaa waa qof Soomaali ah ama qof bini aadan ah, soo arigu dhiman kara. La jiifiyaana banaa, la joojiyaana ban ayaa halkaas ka socota. Guud ahaan adigu hadaa darawal tahay, weli ma la kulanta dhacdooyin noocaas kala ah. Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku maasantiin alaab daawasho muuqaalkan. Haddii sidaa booqashada ugu horeysa markale mar xiga, waxaanu si xushmad ku dhahantay kaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan. Waad channelka subscribe ino saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmad ku dhahantay kaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagtiisa tii soo kaan darsi guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.